salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa ujeedada kulankani u ahaa mid ay jawaab adag ka bixinayeen hadal dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Ciid Injineer Faisal Cali Waraabe. Salaadiinta oo si gaar ah ula hadlay dadka degan Boorama ee ka soo jeeda deegaanka Puntland ayaa waxay sheegeen: aad iyo aad idinka raali gelinayna codkaa ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga Ciid oon aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan leenahay ragga mar walba hadallada ku hadlaya hanafta leh ha ka waantoobaan. Dadweynaha ama boosaasu ha ka yimaado ama garowu ha ka yimaado ama laascaanadu ka yimaado, dadweynaha waxaan leenahay walaalahayaa tihiin, waad degan tihiin, cididin la hadli kartaa ma jirto. Sidaad u soo degteen haddaad waxbarasho joogtiin, waxbarashada u joogtiin, haddaad magaalada kala degantiin, aad degantiin, maana idiin soo dhaweyn. Dadku waa walaalo, waxbarashaduna iyada waa international. Halka jaamacadda aad ka sheegtay, dalkoogii bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, xornimiyo wanaaggii horey ku joogeen bay iminkana ku joogaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaa u dhagataagina dadka la carab dhabay ee halkan maantaan ka hadlayno jooga ama arday jaamacad ku jira ama dad si kale u degan ahaadaane. Halka aniga ka hadlay mid ina quseeya maaha, mid aad dhegta u taagtaan maaha. Wasaad u deganeedeen wey, wasaad u doorateen wey, ama Boorama deganaada, ama Hargeysa deganaada, ama Berbere deganaada, meesha doontaan deganaada. Hadalkaasi hadal waxa weeyaan ka baxsan nidaamka buu ahaa, hadal ina quseeyana maaha. Waxaan ii sheegaynaa hadalka maanta nagu kalifay tareenka uu ina geliyey baan iniga saarinaa. Dalkuna xukuumad buu leeyahay, dalku xukuumad buu leeyahay, waa loo doortay, waa la yaqaanaa, waa Muuse Biix Cabdi weeye, waa Madaxweyne Cabdiraxmaan weeye, qolayaal buu leeyahay. Marka waxa weeyaan kuwaana warkani kama soo bixina, wuxuu ka soo baxay shaqsi buu ka soo baxay gudoomiye xisbiga. Marka waxa weeye arrinta iyada waxa weeye aad iyo aad baan ugu xunnahay. Si kastaba ahaatee, waxa iyagu labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Boorama si aada looga hadalhayay hadalkii ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u Ciid, kaasoo muran adag ka dhex dhaliyay bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tuube, Telefishinka Caalamiga BC 24 TV, magaalada Boorama.